السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك لا إيه أنجد مبارك محمد إن ما أنت عشر كيلو نحن كل سبسي هي إن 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 أنت أنا ما أنت جلين عشر كيلو هراء ضدك إلى سعودي كله وإلى سعودان إن وحو أو حكوس سبسنا برسنت سيمبل برسنت تنس إن عشر كيلو نيس دحات وحكوس سبسي هي ما أنت إن برسنت بروفيت تنس إن برسنت بروفيت تنس تنس يس دحات إن is used for an action which has just completed or finished. Present perfect tense waxaa loo isticmaalaa for an action fal which kaasoo has just completed kaasoo hadda dhamaaday or finished. Bismillah, waa finished and completed. Okay, present perfect tense waxaa loo isticmaalaa fal hadda dhow dhamaaday. Okay, formula qaacidadiisa marka. Present perfect tense qaacidadiisa waxa waaye subject plus have ama or has plus past participle plus object. Okay. And examples intaan si dhex gelin in I, we, you, they. Afartan waxay isticmaali doonaa have. Macnaha markii laga dhigaayo statement-iga negative ama question ama statement caadi ah ama question with negative waxaan isticmaalaynaa have. Afartan meesha ku aragtid ee markii la joogo present perfect tense waxaan isticmaalaynaa have. Okay, he, she, it. Saddexdan meesha ku aragtid waxaan isticmaali doonaa markii laga dhigaayo negative and question and question with negative and affirmative or statement waxaan isticmaalaynaa has. Waa qaacido jirta waa insha allah. Tusaalahan sii dhex galna marka I have just written my lesson. Had no ayan casharkayga qoray. Macnaha waxa waaye casharka waa qortay, hadda dhow ayaa qortay. Macnaha waxa waaye casharkii adoo qorayo waa ku dhamaaday, casharka waa dhamaysay, inta iska dhigtay marka buugii waa dhamaysay, waa isku dabooshay, agtaadaa dhigtay. That means marka waxaa leedahay casharkii waa dhamaysay, macnaha waa qortay. Markaas waxaa leedahay I have just written my lesson. Casharkaygii I have just written my lesson. Casharkaygii waa qoray, hadda dhow ayaa qoray. I was subject, have waa qaacidadii, waa have waa kaas waa ruulkii. I have waa verbki, sorry. And marka I have just written and waa bigi ama verb to bigi have inkastoo. Okay, sorry. And written marka waa past participle. Past participle inaan ku sii dheeraado ma rabi, laakiin hal tusaale idin ka bixinaya. Written oo kale, written hadda waa past participle, laakiin asalkeeda waxay ka timid write, write markay tahay waa verb. Wrote ay noqonaya marka, wrote markay noqotana waxa waaye waa past. Written markay noqotana waa past participle. Fadlan haddii aad rabto faahfaahin dheeraad ah ku saabsan past participle, ka raadso buugaagta grammarka insha allah. Okay, tusaale labaad, we have just came in. Hadda dhow ayaan nimid ama hadda dhow ayaan soo galnay ama hadda dhow ayaan imaanay. Okay, we anaga have just came in, hadda dhow ayaan imaanay. Waakaas have waxaan soo sheegnay I, we, you, they inay isticmaalaan have, he, she, it inay isticmaalaan has. Marka we waa taas have, haftiin intana waa ku jirtaa, waa kaas have aan isticmaalnay. Okay, waa qaacidada we have just come in. Okay, he has waa kana has, he has just eaten breakfast, hadda dhow ayuu quraacday ama hadda dhow ayuu cunay quraacdiisa. Okay, he has just eaten breakfast macnaha quraacdii waa cunay, macnaha waqti shalay camal ma cunay quraacdiisa. Hadda dhow tusaale, hadda dhow quraxday, quraacdii markuu dhamaystay
qofa agtiis u dhawaa ninkii wuxuu yiri marka ninkii u jeeda quraacdiis markuu cunaayo moogtaha markaas wuxuu yiri he has just eaten breakfast haddii dhow ayuu quraacdiisa dhammaystay haddii dhow ayuu quraacday okay waa la fahmaan umalaynaya okay waxaan galaynaa marka question marka laga dhigaayo question marka laga dhigaayo okay question marka laga dhigaayo marka and question marka laga dhigaayo waxaa la soo hormarsiinaa have Have, okay. Have I just written my lesson? Asher ki yimi an khore. Have I just written my lesson? Asher ki yimi an khore. Waxan soo sheegnay I, we, you, they. Markii su'aal laga dhigaayo, statement markii laga dhigaayo, iyo markii laga dhigaayo question with negative, intaas ba in la isticmaalayo have. Marka ilaa ruulkaas ruulkaan baad aad fahamtid oo inta kale waa fahmaysaa Have I just written my lesson? Okay, casharkayga hadda dhigmi aan qoray Okay, Have we just come in? Laba baa dhigi kartaa Okay, and Has he just eaten breakfast? Had the dough meal crown. Ama had the dough meal crown. Okay, that's what we get. Okay. And Marka, I'm feeling a market like a nigga. And negative. Kayarta, I never had a killer in a in the hidden for a murder in a kudarado. Okay. And negative market like a nigga, Marka. I have not waxa lagu daraa kaliya not statement iyo hore ee I have just written statement caadiga wuxuu ahaa awl I have just written my lesson haddii ayaan casharkayga qoray I have just written my lesson haddii aan casharkayga qoray okay marka waxa meeshan ku soo biiray hadda not aan meeshan ku soo biirtay oo ah negative I have not just written my lesson casharkayga hadda ma aanan qorin I have not just written my lesson. Okay. We have not just come in. Anaga had the luma anan imanin. Ama anaga had the luma anan imit. Okay. He has not just eaten breakfast. Asaga had the luma usan quraan. Ama asaga had the luma quraan isan uanin. Intu aday karta. Okay, marka waa la fahmaan umalaynaya. Insha Allah. Maanta casharkeena ku saabsanaa present perfect tense. Waxaan umalaynaa in si fiican loo fahmay. Fadlan inta ayuu ku egyahay casharkeena maanta la soco qiimaha kale soo socda insha Allah. Marka ha ilaawin inaad channelka subscribe gariso si casharada kale soo socda la socoto insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.